kulankan oo daba socday shirar toddobaadkii la soo dhaafay ay lahaayeen odayaasha waxgaradka haweenka iyo dhalinyarada kasoo jeeday beesha Tumaal oo ka mid ah beelaha shanaad ayay kaga arrinsanayeen masiirkooda iyagoo dhinaca kalena taageero u muujiyay musharax xildhibaan Cabdifitaax Maxamed Shire oo u tartamaya kursiga sumadiisu ay tahay Hob Eber Hallaba ee deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug. Waxgaradkii ka hadlay kulanka ayaa sidoo kale soo dhaweeyay go'aannadii shalay ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka ee ay ku soo saareen jadwalka doorashooyinka dalka, iyagoo sidoo kalena baaq gaar ah u diray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ugu horreyn, xildhibaan hore Cismaan Nuur Fiidow, Nabadoon Maxamed Cali Axmed iyo xubno u hadlay haweenka ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkooda. Imaanay inaan taageerno musharax Cabdifitaax Maxamed Shire oo u tartamayo xubinta baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed sanadka 2021 ilaa 2025. Kursiga nambarkiisu yahay waad u jeedin halkaasuu ku qoran yahay Hob 12 wuxuuna yaalaa Galmudug. Aan ku soo dhaweynaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Aanu ducayno. Waxaanu halkan isugu nimid in aan taageerno musharax Cabdifitaax Maxamed Shire. Waxaanu ku taageeraynaa in aan uu helo annaguna aan u helno kursigaas federaalka inuu helo annaguna aan u helno aan ku garab taaganahay. Sidaas ayaan rabnaa u taaganahay uu mataqaanaa diyaar u nahay annagoon cidna dulminayn cidna gardaraysanayn kursigaas oon xaq u leenahay ayaan rabnaa inuu ninkaasu noogu fariisto intaanuna diyaar u tahay iyo intoo kaloo maqan oo ka sii badan. Marka sidaasaan ogeysiininaa meel kasta oo quseeyo, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay dowlad goboleedyada, kursigaas ayaan diyaar u nahay in ninkaasu noogu fariisto. Isagaan u duubannahay, isagaan garab taagannahay, taageero buuxdo ayaan ku siinaynaa. Anuko maanta ku taageerayno walaalkay Cabdifitaax xilka maaragtay golaha ugu sareeyo beesha aan ka dhalanay ehelkeena dhammaantiyada. Waxaan ku taageeraynaa walaalkay Cabdifitaax, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay hala garab galo asigana. Maaragtay kii aan ku reynana Allah ka dhigo anuka eheladeena dhammaantood, anuko ee familkan dhammaan meesha wada fadhiyo rag iyo dumar, aad iyo aad Cabdifitaax kusoo dhow ehelkaada walaalahaada. Taageerada Cabdifitaax aan u wada taagannahay maanta inuu helo kursiga federaalka uu doonayo haddii Ilaahay yiraahdo, annaguna aan ku garab taagannahay inuu noqdo kii bulshada hogaamiya waxna tela hadduu kursiga tago, awsan noqon sidii kuwa hore oo markaa u sacbinoon meel u seexannay duurka naga mar inuu se Alla ka dhigin ou noqdo wiil karti leh ilaahayna gargaaro insha allahu. Cabdiyow taageeradahaadaan u taaganahay, waxaadna tiraayatahaadaa la yeelayaa, tobanka roorow awoowga la tiigsa waay, waxaad talinayay tahol moonihii ku dhalay. Siyaasi Cabdifitaax Maxamed Shire oo u tartamaya kursiga xildhibaan doorashada la filayo in dhowaanay dhacdo ayaa ballan qaaday in haddii loo doorto mas-uuliyaddan uusan mari doonin waddadii kuwii ka horreeyey. Dadku waa mid maqan iyo mid jooga, maadaama dadka inta joogta hadda waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa oo aan u jeclahay inay waxqabad hadday noqoto iyo hadday xagga taageerada noqoto labadaba inay iga taakuleeyaan insha allah bulkariin. Horey haddaan wax loo qaban, haddaan wax qabanaynaa insha allah bulkariin. Ugu dambeyn, warmurtiyeed ay shirarkii u socday ka soo saareen beeshan ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay Dr. Qadar Muuse Shiiqow oo ka mid ah aqoonyahanada beeshan. Kadib kulamo iyo shir beel ka tirsan beelaha Soomaaliya uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxay ku soo dhaweeyeen dadaalada socda ee doorashada iyo qaabka uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Beesha waxay ka codsanaysaa madaxda dowladda federaalka ah in la siiyo xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedka gaar ahaan kursiga dowlad goboleedka Galmudug oo ay degto beesha. Waxaan caddaynaynaa in kursiga beesha ee sumadiisu tahay Hob 012-12 yahay mid beesha oo dhan ka dhexeeya, aysan jirin cid gaar u sheegan karta
أما أقول فدين كرتا بيشو حي أعدين إساد دولة فدرالكا دولة قبلة ديادة قل مدوك إيو شعبك سوماليات با إن كرسيقة بيشا أوسان أهير مدلوغو أذيغو دانا كوحيد أما أرقاسة بيشا وحي تاغير سنتهي مشرحني ماذا كرسيقة حليبان قولها شعبك إنو كومتلو أقويان عبد الفتاح محمد شيري oo horay xilal kala duwan u soo qabtay ugu dambeyn waxaan dhamaan wax garadka dhalinyarada iyo haweenka beesha ugu baaqaya gogol intaan ka ballaaran oo looga arinsanayo masiirka reerka iyo cida mudan matalaata dawladda federaalka ah maxamed idle raadiyo ay telefishin ka dalsan muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier